salaamun calaykum maalin wanaagsan abaarta mishaarka ayaa ah ciwaanka maanta soddonka sano la soo dhaafay ayaa caadi noqotay in la maqlo inay jirto abaar ilaa shisheeyayaasha ay ku duween maskaxdooda in abaarta iyo Soomaaliyaba xiriir leeyihiin haddaad ku qorto Google magaca Soomaaliya waxaad arkaysaa inay ku soo muuqdaan sawirro dagaal ama abaar taana wax iska caadi ah oo la wada ogsoon yahay inay sameeyeen dad aan la doonaynin Soomaaliya wanaag balse aaway dadaalka dadka dhulka lahaa marka la waayay dadaalkii dadka dhulka lahaa ayaa waxa booska buuxiyay shisheeyaha u soo diray waddanka raashin ay iyaga jecleen inay cunaan raashinkaas oo ay la beegsanayaan tuulooyinka iyo baadiyaha gaar ahaan marka ay jirto barwaaqo taasoo ka dhigayso beeralayda kuwa ka cagajiida inay qabtaan hawshooda roobka markuu yaraado ayaa saameyn waxay ku yeelanaysaa xoolaha iyo beeraha marka ay dhacayso abaartaas oo aysan maqlaynin dadka waddanka leh ilaa marka ay dhintaan boqolaal dad iyo xoolo dadaalada idil ayaa ku jahan sida loo xalin lahaa dhibtaasi markaas ayaa arkaysaa inay dadku soo wada ururinayaan tabarucaad taasina waa wax wanaagsan balse maxaysan dadku ugu fikirin muddada 30 sano ah ka hortaga ballaarashada dhibta jirto waa dhibta abaartee haddii aad leedahay waa qadarta alle inay abaar ku soo degto dadka balse waxaad tilmaamaysaa inay qadarta alle tahay inay barwaaqo jirtay abaarta ka hor oo markaas loo adeegsado habkii uu adeegsan jiray nebi yuusuf xalinta abaarta waa dhab in nebi yuusuf uu nebi yahay oo loo waxyoodo balse annaga dadka caadiga ah waxaynu leenahay waayo aragnimo fara badan oon ku ognahay dhibtaan inay soo noqnoqonayso isla habkiina ay ku soo laalaabanayso sanad ka hor ayaan maqlay inay abaar ka dhacday Yurub balse ma aanan dareemin in ay jirtaba abaartaasi ilaan dawlad ayaa waxay adeegsanaysay habkii Nabi Yuusuf calayhi salaam inkasta ay dawladdu horumarsan tahay haddana dadku waa dad waa maxay habku isticmaali jiray Nabi Yuusuf calayhi salaam si uu xaliyo abaarta jawaabtu way fududahay waa mid aad taqaano waana isla habkii ay adeegsan jireen dawladdii dhexe 30 sano ka hor waa keedinta badarka intaysan abaarta imaan didna loo adeegsado markay abaarta timaado waa waxa loo yaqaano bakaar sidoo kale waxaan aragnaa oo maqalnaa mar walba roob soo da'o kadib in hebel uu soo boqday soo indhaynaynayo raadka uu reebay roobka xalay da'ay muddo kadibna waxaad maqlaysaa inay abaar dhacday ama wabiyadii inay soo fataheen guryihii burburay naf iyo xoolo la waayay fatahaadda kadib balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxaa looga faa'iidaysan waayay barwaaqada markay jirtay si ay waxtar u noqdaan xilliga dhib iyo abaar dhacdo dhibta abaarta ayaa ah mid soo noqnoqotay 30 sano la soo dhaafay welina xalka wuxuu marayaa qura in tabarucaad loo ururiyo dadka dhibka gaaray waxa ugu badan ay Soomaalidu ku faanto ayaa ah beeraha xoolaha iyo kalluunka iyadoo taa ay jirto ayaa haddana waxa yar daneynta la daneynaya in la hagaajiyo kuwaasi waa beeraha xoolaha iyo kalluunka waxaad arkaysaa in muddo kadibba ay dhacday abaar burburisa xoolaha iyo beeraha sidoo kale ayaa caadi iska noqotayba inaad ku aragto xeebaha qaar ka mid ah inay daadsan yihiin kalluun baqti ah oo dhintay iyagoo ku dhex jiro qashin aad u fara badan waxaa horey loo dhahayba ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta biyo xireen in la sameeyo markuu roob fara badan da'o iyo markuu ku dhawaanayo webiga inuu fataho si aysan u dhicin daad fara badan isla markaana loogu faa'iidaysto markay abaar dhacdo ayaa ah wax habboon in la sameeyo mar kasta sidoo kale waxaa habboon in laga warceliyo baahida u gaarka ah beeralayda isla markaana la diido debinta kaalmada shisheeye taasoo lagu dan leeyahay dabar goynta beeraha beeralayda hadday helaan qalab danayn iyo kayd u gaar ah way ka soo kabsanayaan dhibaatooyinka hore ayay u soconayaan taasina waxay waxtar u tahay xoolo jirka kuwaasoo ku tiirsan beeralayda xoolo jirka ayaa sidoo kale waxay u baahan yihiin inay helaan takhaatiir xoolo iyo inay haystaanba biyo had iyo jeer xoolo iyo hanti xal iyo hayn bay u baahan yihiin maalin wanaagsan salaamun calaykum